وفتي كسعودية برلمان كدلك الصومالية أو بوقشكوية مدوطن كان بريتين هيا دبو حيكون نقدن مجال ذا مقدشو كدمركية أي وضع هذا الله يشان برلمان كدلك بريتين هاي نوفا فايو عبد الرزاق جامع علمي بلاغ وفدغني او هوغاميناي غودوميو كخيغين كلاباد اي بارلمانكا سوماليا مهد عبد الله عود او اي ويهليين مودنيال كاتيرسان بارلمانكا سوماليا او دوانهاني هاولا شقو او جوغي دلكي انغريسكا اسلام ماركانا هلكاسي كولمو كولا سوقاتاي بارلمانكا دلكاسي اي جاليدا سومالياد اي كو دغان هلكاسي ايا وخا اي ديب او سولابتن دلكا يدونا كولكي اي كسو دغين غرونكا دياردها ادن عدي اي مغالدا مقديشو اي غوبتو كسو دوويين حمنا كاتيرسان بارلمانكا سوماليا اي مرتي شرف كلي gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Awad oo urbaahinta kula hadlay gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa faahfaahiyay kulamadii ay ku soo qaateen dalka Ingiriiska iyo waxyaabihii ka soo baxay ee waqtigayagi waxa weeye wuxuu la soo kulmay bunti yaani shaqo aad iyo aad u culus oo ah inaannu xiriir wanaagsan u soo abuurnay labada baarlamaan idinkoo og inay labada xukuumadood iyo labada dal ay xiriir diblomaasiyadeed leeyihiin oo yaani qoto dheer oo ay soo cishteen Soomaaliya iyo dalka UK ee xiriirkii bilateralka ahaa laba geesoodka ahaa oo dadkii la isfaradda ka furteen safaaradda Soomaaliya halkaasina ay furan tahay ee annagana xiriirkii labada baarlamaan ayaan runtii soo adkaynay waxyaabahan soo qabannay waxa ka mid ah inaannu warbixin soo siinay labadii aqal ee baarlamaankaas oo aanu warbixin ballaaran ka soo siinay xaqqa shacabka Soomaaliyeed dareenkooda shucuurtooda sida ay raali uga yihiin ee doorka ay boqortooyada Ingiriiska ka qaadanayso xaqqa horumarinta iyo nabadaynta iyo arrimaha bini'aadamnimada Cabdirisaaq Jaamac Cilmi Balaag Somali Channel Muqdisho